السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيرتها شرفت عليه ميلك ساتشوتان أدبين دي سلامية وحان دوني يا هلكاني إن آن إن كلوو داقو إن خالك كودن بيسي إن أرنتي وايين دنبي آن كهل ليني آن إري متخناي وإن أرنتا سي سي إن قاب بيل أح إيو قاب سومالي لما أح سانمو كجرتو إن لوو قلو وارنتي سافيتو سمو أرنتي متخناي ميل في عمبي متخناي مريسي إن كستا وحوغا een wuliba khilaaf ila hada matqanaay u jiro een waxa matqanaay laba cisho ka hor matqanaay suurta gashay in odayaashi een dhaqanka ka socday een labada baylood matqanaay kalmataliye safiitusmo iyo abdii ciise acuun in ay is hor faristeen oo matqanaay qodobo badan matqan halka ay la soo dhigay een labada een baylood ayaa matqanaay waxa kala hoggaaminayay een dhanka safiitusma ayaa waxa ka socday een suldaan saleeban een dhanka een abdii ciise acuun isagana ma taqaanay beeshiisa waxa ma taqaan umataliyay een suldaan cade gude ayaa ma taqaanay isagana ma taqaanay umataliyay ee halkaasii oo ma taqaanay ay soo falisteen odayaashi een gartina meesha ayda ma taqaanay lagu furay ee sidaadii caadada dhaqanka ah maxa ma taqaanay markasta een arinta markii la qabanayo in arrin aaynkan oo kala ah furto dadka ma taqaanay qaba xaajada in ay sheegtaan waxa ma taqaanay iyaga ay tabanayaan in halkaas ayaa ma taqaanay waxa hadal ka jeediyay in suldaan saleeban oo safiitus ma taqaanay u mataliyay in beesheeda isaga oo ma taqaanay ku eedeeyay kuna qabsaday in beesha kale ay ka soo horjeedo ay ma taqaanay uu ka dhashay kana soo jeedo in inankii ma taqaanay la yiri waxay ma taqaanay wada joogeen safiitusmo abdii ciise acuun ayna ka dalbadeen in ma taqaanay arrinta ay ka hadleen qodobada ay soo hordhigeen maxkamad ah in gabadhooda uu inankan uu ka faafiyay muuqaallo iyo in ay sheegeen in gabadha wiilka uu qabay balse isaga uu inkiray halkaasi markii ay marayso oo arrinta ma taqaanay soo bandhigeen wixii ma taqaanay iyaga ay tabanayeen ayaa waxa la wareegay xaajada dhanka kale isagana ma taqaanay suldaanka u mataliyay abdii ciise acuun waa muxuu ahaa suldaan cadde gude isagoo ma taqaanay ka dalbaday in sheegayna in gabadhooda safiitusmo aysan marnaba aysan sheegin in muuqaalada uu faafiyey abdii ciise acuun dhanka kalena ma taqaanay abdii ciise uu dhaar uu ku maray in isaga uu beri uu ka yahay arrintan iyada ah ee la sheegayo una faafinin wax ka jirana ma taqaanay arrintani aysan jirna uu diiday muuqaalada halkaasi ma taqaanay xaaladoodii ay ku dhamaatay midda kale ee idan la gudagalay dooda badan dhalisay ayaa ma taqaanay waxa ay noqotay in ay soo jeediyeen odayaashi ka socday beesha safiitusmo in ay dhaheen gabadhaanaga abdii ciise isaga qabay laakiin si muuqaal ah oo dadka dhan adduunka laga wada daawanayo ayuu u inkiray oo uu yiri ma taqaanay safiyo ma qabin waxa naga dhexeeyey waa xiriir oo keliya oo uula jeeday relationship baa ani ayda naga dhexeeyey taasi oo adduunka iyo dadkii soomaaliyeed ay aada ugu soo horjeesteen haddaba suldaanka cabdi ciise acuun ayaa ma taqaanay waxa uu sheegay amaba uu yiri waxaan u baahannahay in markii dhaqankeena soomaaliyeed gabar markii la bixinayo waxaa ma taqaanay bixiyo weligeeda aabaheed walaalkeed ama adeerkeed marka waxaan u baahannahay weligii gabadh ma taqaanay bixiyey cabdi ciise ku hibeeyey in ma taqaanay halkan naloo keeno oo uu sheego meesha uu ku meheriyey iyo qadarka lagu meheriyey iyo waxaa kaloo u baahannahay iyagana ma taqaanay makhraatiyadii waayo qofka markii la meherinay gabadha waxaa loo baahan yahay in la helo labo makhraati iyo ka badan waa in labada makhraati ahaa ma taqaanay halka iyada ah iyagana la keeno oo ay ka sheegaan in iyagu ay goobjoog ay ka ahaayeen halkii lagu meherinayay safiitusmo waxaa kaloo iyagana ma taqaanay ay dalbadeen sheekhi ma taqaanay gabadha meheriyey isagana ma taqaanay in la helo waxaa iyadana waayeen dambe mar soo baxday in ma taqaanay nin sheegay in isagu uu yahay sheekhi ma taqaanay meheriyey safiitusmo isagoo ma taqaanay waxyaala fara badan ma taqaanay ka hadlay inkastoo aan la arag muuqaalkiisa arrinta iyada ahayd ayaa ma taqaanay reerkii safiyo yaa waxay ku noqotay caqabad ah in meesha uusan aan la haynin muxuu ahaa sheekhi ma taqaanay meheriyey iyo weligii iyo muxuu ahaa intaa makhraati taasi oo khilaaf badan ka dhex dhalisay iyagii dhexdoodii sida ma taqaanay la sheegayo wararka hadda aan helayno
وحقيق ما أهن ورا ما تغني سوق كجرو تد ما تغني أدون طويل أريمان أيجا يا ما تغني لا سوق هبتي إن أرنتي مرك عقبات يكون نقطي أيجا دخل الخراف وكذا الشيء يا ما تغني وحل يري بال أوكي هذه ما تغني أرنت سنة أيتها بال ماك أخرى إذن ك إذا صح حل يو أريمين ما تغني صو حاست إيش دودة إن كدبنا أن خصوصا نقول جوجل كلا أو ما تغني أرنت أيجا لو فاقدوا si ma taqanay arintan iyada ah in xal looga gaaro arintani in halkeed kulli saahad aan arkeeno waa dhaw yahay ma fogo laakiin in xal laga gaaro ayaan rajaynayna iyadana ma taqanay beeshi ama suldaanki suldaan saleeman arintii ay ma taqanay uu qaatay laakiin in balan in umu uusan sameeyin oo muusan dhihin maalin fulan yaa ma taqanayaan kulmeena iyo halkaas aan kulmeena minna laakiin waa rajaynayna in arintan iyada ay ma taqanay xal laga gaaro oo ma taqanay arintan ayda meel la saaro waxa ma taqanay idana baraha bulshada ku jiray dad badan oo Soomaaliyeed oo ma taqanay si khaldan uga falcelinaya arimadan iyada ah mar dhaleel cad oo ma taqanay aan geed lagu soo kaban iyo ay isku dareeyeen inanki ma taqanay asaga laftiisa ma taqanay dulmarha ahaa Cabdi Ciise Ajuun sa dareemayno maxay yeelay qofku sidiisa waxaa lagu aamina dhaarta marka Cabdi Ciise markii la wareysanay dhaar buu ku maray in isagu uu bari uu ka yahay muuqaalada la sheegay in laga faafiyey dhanka kale iyadana ma taqanay Safiya lafteeda ma aysan qirin ilaa hadda qofka faafiyey muuqaaladeeda in uu yahay Cabdi Ciise balse ilaa hadda tuhunkaasi ayaa ma taqanaya jira laakiin waxaan rajaynaynaa in beesha mar kale ay dib isku soo noqoto arintan iyadana ma taqanay xal laga gaaro hadii iyaga aysan xalin karin ma taqanay dadka kale ee u dhow ma taqanay ehelka leh in ma taqanay arintan iyada loo gudbiyo si in xal waaro looga gaaro arintan iyada ma taqanay halkaasi ay ku soo ilaato ayna ku soo dhamaato dadka baraha bulshada isticmaala ee arintan sida xaldan uga hadlayo waxaan uga digaynaa in arintan iyada ah loo daayo muxuu ahaa duubka dhaqanka ee hadda ma taqanay ku jiro iyagana ma taqanay looga haro wixii ka soo baxa halka iyada ah ma taqanay kaliya la soo gudbiyo arintan sida xaqiiqada ay jirto ma taqanay looga hadlo iyadoo ma taqanay Safiina aan la aynin Cabdi Ciise ma taqanay aan la aynin inagu markaas waan doonaynaa sharafta dumarkeena Soomaaliyeed laakiin arintu markii halkan oo kale ma taqanay ay gaarto waxaa weeye waa in lagu ixtiraamo dadka ehelka u ah sida odayaasha dhaqanka ee hadda arintan ayada ku jiro waana ka warsugi doonaa insha Allah meesha ay ku biisho bato arintan iyada ah waa inay hadda u dambeeyay aan ka helnay Safiya Tusmo dawadiyal waxa intaasii aan ku soo gunaanadaya arintan iyada ah ee aad naga warsugeyseen horeyna aan idinku ballan qaaday in aan halkani aan idinku soo gudbin doono waxyaabihii u dambeeyay iyo halka ay wax marayaan intaan barnaamijkan mid lama kulmeyno waxa idinkaga tagaynaa nabadiino.